markaas ba invitation waxaa noogu yimid madaxweyne Moi wiirisbaysigiina sarsaasi waa idan casuumay waa ka aqbalnay Moi waa u tagnay madaxweynenimihi saas xal maahan waxaan rabaa inaanu shir qabto iyagadoo dhan bay baagaraynayso waa ku heshiis baan ku nahay midowga yurubna dhaqaalaha naga bixinayaan hal meel baan idin dejinayaa ilaa aad dowladda sitaan kelmaddaas waa adeegsaday maraangoona fungu ah albaabka waa xiriya hal qof oo ka baxay ma jirto maga yeelisa maqaa yeel waa aqbalnay invitationka naga sugo markii itaatiig iyo shirkaas technically qaabka aanu casuumi lahayn including dowladda qolada sheeganaysa TNG way ku jirtaa buu yiri shirkaas marka annaga waxaan u nahay dad ugu adkayd qoladaas oo magac dowladeed sheeganaysa inay ka soo qayb gasho laakiin qabanqaabiyaasha shirka waa caalamkii iga dii waana qanciyeen waxay yiraahdeen war qoladan magac ay la bixin ka soo qaato ayagana magac kale ma ogola inay meesha ku yimaadaan inaydan ka mid noqdaanna waa la rabaayo waa gruub kale oo siyaasadeed oo weliba adduunka ka qayb galay oo caalamkii wato oo organisation caalamka oo dhan ka qayb galay weyn inta soomaaliya waxay u tahay horumar marka aqbala magacaan inay ka soo qayb galaan oon saamigooda ku siin marka adigu markii hadii rag badan oo fiican baa meesha ku jiray oo qaranimada waa la rabay puntland madaxweyne cabdulla yuusuf buu kuw ka ahaa waa aqbalna waxaan dhihi aanu tanasulna waa magacooda aan siinna dowladda kumeelgaarka soomaaliya ha ugu soo qayb galeen laakiin hal kursi bay leeyihiin sida ururada kale hal cod bayna leeyihiin waxay igwal sheemala maarata saami leeyihiin dhammaan ururada SNF iyaga waa isku miisaan laakiin magacuun ha ahaado waanu iska yeelna mar haddayn wax kale yeelin iyagana waa lagu qanciyey aniga SRC dib baan isugu noqonay Addis Ababa waxaanu samaysanay charter rag aqoonyahanaan isu keennay wakiilla ah soo waxaan geynay baxardaar laba bilood bay fadhiyeen waxaa xusud mudan raggaas madaxweyne Sheekh Shariif baa xubinka ahaa rag aan isu keennay waa aqoonyahanada ahaa oo Johar maamulka Johar matalayo markaas maxkamadaha Johar madax ka ahaa Liibi wax kusoo bartay baa ka mid ahaayo ana marka xiriirinayay aad sabab u fadhiyay maxamed dheer allah naxariisina soo wacay wariyarkii shariif sheekh axmed leedan ku soo diro harbo imaano hargeys oo diyaarad ka soo raacayay gudoomiyo ninka soo dhaweeyay sheekh shariif halkaas ka soo dhaweeyo ani asiga halkaas isku baranay giyoon waxa isla joogno tiimki wuxuu ahaa maxamed dheer tiimki noo qoray oo maamulka jawhar matali oo chaajarka SRRC wax ka qoriyay iyo ahaa marka muddo kadibna madaxweyne uu noqon doonaayo adduunka mugta waxa maaragtay waa wakiima xakiimta u noqday madax u noqday marka tiimkaas ka mid ahaa anaga jaajar fiican baan dejinay nidaam fiican baan dejinay taas waxay noo sahashay inaan noqonno isbahaysi xoog leh oo midaysan hadaf leh dhisan iyo si tanasulaya xagga dhaqaalaha hata deegaan walba waan isdabaraynay laakiin mararka qaarkood socdaalada iyo facilityga Puntland baa laga kaalmaynaysa inkastoo marka dambe maamulka Jawhar naftiisa uu maaragtay contributionkiisa uu la yimid maxamed dheer allah naxariista oo qeyb weyn ka lahaa laakiin masale halkan ma uun ahaa shirirkeena bisa Puntland markaaba maamulka araray naftiisa oo cardun ahaa waaga shirka wixii ka dambeeyba waxay ku lahaayeen gacan kaalmo dhaqaale isiinayay oo maaragtay lacaga halkan laga raro waxaa jirtay war meel xarxaarta bangiga ka dhigto lacag aan idin soo diraynaayo halka lagii marka qayb weyn bay Puntland madaxdi joogta ku lahayd oo runtii aragtidooda dhan bay ahayd sidee qarankiiba lagu soo celiyay waxa kale oo maaragtay sharaf noo waxay ahayd maadaama bays nabadeed ay sameeyeen ku dayasho fiican bay ahayd in Soomaalida dad ismaamuli karo oo wax sameyn karo ay ahayd federaalkiin hormuud bay buu ahaayeen oo arrintii maaragtay annaga dhan ugu qancisay intayada badan
in dalka federaal uu ku nabad galiyo yahay yaa kugu dalin waa sheeko dheer oo buug laga qori karo anoo Saudi Arabia mooyna casuumada ka haysan baan gruubka iyagii bay dhaba saligu ahayd oo goboladaas koonfureed oo lixda waxaanu hindisnay aniga iyo shati guduud iyo odayaasha hadda jooga iyo haabsada iyo inaan anagana maamul ku sii dhawaaqno intaan shirki tagin xaflad weyn baan shir weyn baan qabannay dowlad koonfur galbeed leedahay shir weyn u dooranay baanu dhisnay oo ka kooban lixda gobol lixda gobol marka fikirkan saddexdii saddexdii ma bishirin dadka oo dhan maal madaxweyne Cabdulla Yuusuf iyo Puntland way nala qabeen fikirka lixda gobol inay israaci karaan shabeelada hoose iyo labada Juba waa iyo Bakool iyo Gedo inay israaci karaan waa la qabay marka annaga waxaan sidii warmaan annagana anagoo maamulo madaxweyne qodanno iyo ku xigeenna maan ku tagna shirka marka arrintaas waxaa caqabad markan ugu ahaa dooxada Juba oo kontroolsha labada Juba Kismaayo saldhig u tahay fikirka federaalkan aan nala qaadanin xoog jirana shirkan la rabay in la keeno dadka lagu casuumay ka mid ahaa baa caqabad weyn yaanu noqday marka Itoobiyaankii dowladda taageeray waxaanu soo jeeday wararintan dowlad baad dhisan doontaan dowladdaas ayaa federaalka hirgelin doonta aan hoob inaad adiga SRC hoggaamin doonto dowladdaas dib u dhigta iyo annaga iyo ka tala diin dowlad badan oo galbeedka Mareykanka hormuud ka yahay inay nagu taageereen halka marka annaga dhib kale naga soo gaaray oo markii taa dhacday ka noqday kama noqonaynadii RR baba isku dhacday dhexdeedii shaati guduudii labadiisa ku xageen Sheekh Ahmed Madobe xabsada yaa dhinac noqday shaati guduudii tim dhinac noqdeen dagaal aan loo baahneyn oo rag badan ku dhinteen oo lagu barakacay oo ay maartaar aray laba garab ku noqotay waxdana lagu dhacday laakiin nasiib wanaag labada garabba garabkii shaati guduud hoggaaminayay iyo garabkii Sheekh Aadan hoggaaminayay Sheekh Aadan Madobe ba SRC dun bay kamayna bay labada garabba halkaas laakiin dagaal aan loo baahnayn oo deegaanka lagu barakacay oo rag ku dhinteen oo ragii saaxiibada ahaa oo isla soo kifaaxay markii fikirka yimid bay labada gudoomiye ku xigeen iyo tiim kale oo RR u badnaa guddigeeda fulintii golaha madaxweynaha aan ka noqono shaati guddoomiye wuxuu yiri maayo waa kama noqon inuu ka adkaysto aniga iyo xubinka ah ee madaxweynaha ku xigeen ka noqon lahaa Cabdulla Shaikh Ismaaciilina waa ka gaabsanayo markaan aragnay in maaragtay biskiiba la isqabtay marka arinta marka meel xun bay gaartay madaxweyne Cabdulla Yuusuf baa Itoobiya tagay door uu bashar ku qabanay jeneraal Muslim iyo niman saraakiil Itoobiyaan buu keenay shaati guduudna waa keenay Sheekh Ahmed Madobe waa keenay door uu bashar ku qabanay madaxweyne Cabdulla Yuusuf door uu bunuugay door Itoobiya si bal nimankan dib isku maaragtay RR ahaa oo isku dhacay oo dowladnimadii midkaan halkaasan markayaa yaa maaragtay shaati guduud yaan ku qancaynay inuu maaragtay ka noqdo madaxweynenimadii koonfur galbeed ururkan la isku celiyo wada tashi iyo dib shaqada madoobe ugu noqday marka maxamed ibraahim allah naxariis maxamed ibraahim xabsado iyo aadan sarasuur iyo kale ku timaha ba ka sii go'ay sheekh ahmed madoobe heshiiskaas oo gala darteed waa iyagana dhinac kale sii noqday marka saddex gruub bay noqdeen shaad guud laakiin waan naga aqbalay inuu markan madaxweynenimadii koonfur galbeed uu ka noqdo runtii baan ugu mahadcelinayaa madaxweyne Cabdulla Yuusuf aad ugu shaqeeyay ani naftayda gacan weyn baan ku lahaa gogosha aan dhignay Itoobiyaankana walow markii horeba aan tuhmayay isku dhaca ragab inay ka maaragtay la kulahaayeen oo aan shaati bay maaragtay markii lixda gobol oo markaas oo markay casuumeen buu su'aalo weydiiyay yiri intan joogayna ii sheega cidii casuuntan ii sheega rag saaxiibo soo wada kufaan markaas su'aashaas is weydiiyeen oo yiraahay warinkan waa ba maaragtay waa rajiibka horo waa madax adiga riga tiimka cusuma dowladda hore siyaad barra dibadda shaati guduud Cornelna waa ka ahaa gobnatoore iyo nabisguddiin waa ka ahaa oo mar walba rikoorka waxa la fiirinayay oo waa ragga hore Soomaaliyeed waxay yiraahdeen madaxadka markaasay ragga kale oo saaxiibada ahaa yiraahdeen shaati guduud waa inaad tuurtaa halkaas uu gacan ka hadalka kayimid shirkii Oktoobar 2002 15 Oktoobar
baa la bilaabay daaburki shirka qaab fiican baa loo abaabulay igad baa ka fariisatay saddexda dal oo loo bixiyey frontline state baa loo xirsaaray Djibouti Ethiopia iyo Kenya saddexdoodii dib bay u faqeen gogoshana Kenya lahaato Djibouti Ethiopiana ay maaragtay maadaama Djiboutina ay baagaraynaysay dowladda ku meelgaarkeeda Soomaaliya ay soo dhistay ku dhiganayd Ethiopiana isbahaysigan weyn oo SRRC steerinkay u haysay Kenyaanka waxay yidhahdeen annaga gushoon baan dhignay idinkan maaragtay idinkaga dambeynaa maamulka cidda shirka imaanayso waxa ka soo baxaya natiijada laakiin annaga gogoshaas iyo waxaan leenahay wax wanaagsan oo aan la qabanayno baan leenahay marka madaxweynuhu ergi buu magacaabay waa dhinta marka dambe ninkaas nin la yiraahdo Mugan Kale iyo wuxuu ka dhigay special envoy for Somalia shirkaas wuxuu safiir kalena uu jiray markaas kaasuu magacaabay nin wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda cooperationka oo xildhibaan ahaa ambassador Afili la runtii nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa oo aakhirna la dhisay dowladdii ninkan uu ku xujiyey tiim nabi sugidda ahna way jireen qolyahan kalena saddex xubnood bay soo magacaabeen tiimkaasa marka shirki yaa waday maxaan yaan casuunaa cid walbana madax bay leedahay cid walba kan soomaalidii shir loo dhaysan ku qabanaa marka waxa ku heshiiyeen inay diraan horta marka hore fact find mish deegaanadoo dhan ay tagaan marka deegaan walba cidii madax ka ah ay la kulmaan soo aqoonsadaan kismaayay tageen ur deegaankiina dooxada jabaana la yidhaahdaa isbahays baan nahay barrihiiraala jarmano seeraar baa ku xigo hebel baa ciidan oo qabta way soo aqoonsadeen xamar bay tageen qayb qayb bay u tageen intii xamar isku horfadhiday oo kala maaragtay bay la soo kulmeen TNG bay la soo shireen bay dhow yimaadeen RR oo laba garab noqotay bay labada garabba la kala kulmeen ku aqoonsadeen laba dhinac ay yihiin annaga gadayna u yimaadeen anay meesha kula kulmeen oo ururkii hoggaaminaya Puntland way yimaadeen adigu way wareegeen marka waxa u soo baxday cidii casuumi lahayeen marka cid walba soo aqoonsadeen waxay ku casuumeen 15 ergay inuu la yimaado 15 xubnood oo hoggaaminaya invitation soo diray TNG-na way casuumeen ayaga marka maadaama markaas ay lahaayeen dowladdii ku meel gaarkaana number fiican bay ku casuumeen 33 xubnood gaari ku casuumeen marka TNG waa fariisatay xasan prime minister-ka la naxariista Xasan Abshir Faarax iyo Allah naxariista Cabdulla Deero Saaq oo gudoomiyaha baarlamaanka labadaas ay u xirsaareen inay ugu qayb galaan shirki oo labadooda tiim xilbanaana iyo tiim golaha wasiiraha kala hoggaaminayay si miisaan dowladnimo u muujiya intii ay kala saasay ugu casuumeen October waxaan tagnaa Eldoret wixii ugu horreeyay la diyaariyay waxay ahayd saxiixin nabadda iyo nidaamka inaan qaadanayno decentralization government inaan dhisanayno loo dhan yahay nidaam federaal ah oo awoodda baahsan tahay shacabka loo dhoweynayo colaadda la joojinayo ciddii maanta laga bilaabay waxba joojinta jibisa xeerarka qaban lahaa ay waad heli kartaa dukumeentii saddex page ka kooban oo aad ra khubara ugu fikireen bayna soo hordhigeen waa fiirinay marka aan meesha tagnay delegate-kayga ayaa anaga qol walba dhammaan head of delegate oo dhan cid kasta oo madax wafti ahayd bay soo qaadeen hal guddi baan isku noqonay guddiga hoggaaminta la yiraahdo leaders committee baa loo bixiyay leaders committee kaar gooni ay sameeyeen guddiga hoggaamiyaasha shirka ay ku qoronta marka team kasta madaxii hoggaaminayay baa ka mid noqday marka dhammaan wakiil isu yimid TNG-na laba madax baa kasoo baxday oo Cabdulla Deero iyo Xasan Abshir baa kasoo qayb galay laba xubnood oo civil society oo midna dumar yahay midna rag yahayna waa lagu soo daray
intii daas amarka waxay noqonay team dhowr iyo labaatan oo ah kuwa shirka inay hoggaamiyaan loogu talagalay. Waftigii kalena waa loo degan yahay oo wixii intiidan isla soo karkarino baa loo shiriyay oo maaragtay shirweynaha balagaan saxiya. Marka team kala soo baxo Yurub Young soo baabilayna 17 bilood ah oo Dr. Maxaa aan Sheekh uu hoggaaminayo aqoon yahanna oo ayagana loo bixiyay beesha caalamka waxa u dhaxeeyna shirka oo steering committee bay noqonayaan. Marka teamkan anaga waa diidna waxaan niri teamkan meeshaan. ma qabanay anaga dalka madaxka anaga soo casuunteen anaga iyo adiga cid noo dhaxaynays mid jirta timka marka dheerad wari Yurubiyaanka lacag bixina keena wari Yurubiyaanka ba lacag waa ku adkaysanay marka timka in la kansalo bay noqotay marka timki aqoon yahanada marka ayaga soo xuleen ya kamid ah maxaa sheekh iyo maxaa sheekh ba hoggaaminayay professor Gandhi ba kamid ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar عبد السعيد كان هذا سنة تركنوه يا كم إذا ها أقول هنا فرب بضم بها بردعة با كم إذا ها هذا رك بضم الوحياء هاي يعني السوق ولا إنه صومالك كوبن وتم أقول هنا تيم كم كان كل شيء شني يروبي أنك تنو غماي نهارين وهاي رهتن هواك إلا كنت نقول رح منظر هوينا بنا نقول سبونسرينا يو بريشر جروب بنك دقينا يو بتشت كوه yan bixinayna taaba ka aqbal wi jireen marka taaba ka maartaa ween ka soo markii een ayu goon u ahaayeen marka qarku dana wax naga adkaadaan barashar gareey oo yiraah mar yahay dhiganayna oo barashar koosay hadana sameeyeen adigu arintaasu aad bay waqtigeed adda Soomaalida talaabadii koowaad lama eegaynin qof walba wuxuu eegayaa tii tobnaad maxaa ka soo bixi doona marka taa mugdi hadduu ka galo tan inuu qaribo iyo raba caalamkan waxaan warbaahinta ku tagi doontaan horta step step tan koowaad xaliya tan labaad xaliya tan saddexaad xaliya midda kale hadii rag sii fiirinayo baa jiray waftigii ka socday dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdi hoggaaminayay xarun weyn baa la dejiyay baabuur baa loo keenay askar baa loo keenay anagana hodheel sirig baa la yiraahdaa la dejiyay marka rag baa codad ka qaaday oo yiri war meesha waxba ka socdo ma ka tagna ninka madaxweyne weeyay Ethiopia ka wada aragtay Kenyankiin wada aragtay say u xurmeeyeen halka madaxweynaha ka soo socday ma ka ararna hadda shirki ma fashilna adigu shakiga sanag waxa ay nooga baxay Muuse Suud iyo rag maartay aad muhiim SRC u ahaa ya naga baxay intaanu maartay anuu ma shaqeerin hadalkiisa caanka ah meelahaas ku yimid hadalkiisa caanka ahay oo maaragtay waru dadka maxay damcayaan iyo kaba leegni walba hato shay markaas uu ka yimid oo si shakiye marka rag khabiirin oo shirkina la weeday mid kuwan Ethiopianka oo u darnaa mid aan wuxuu yiri Haji Muuse Suud inaannu kala tagayna waa ogeyn laakiin meesha aanu filayna casirki kala tagno iyo duhurkii naga tagi rag bay macnaha meesha ku kala tagi doono waxaan filayna maaragtay meesha ku xigtay meesha casri ka firiin iyo duhurkii gartay rag baa yiri oo maaragtay waa jirtina arrintan waa muuqatay soconayo qoladii TNG-da nafteeda dowladdu ku meelgaa barashar baa hayso Cabdiqaas baa markaa shakiyo yiri ka soo baxa marka Cabdulla Deero iyo Xasan Abshiri tiimkoodu waa shirayna waxay ma soo socon way iskhilaafeen Cabdiqaas dib u soo baabilo primary sir cusub uu keenay Maxamed Cabdi Yusuf uu keenay oo nin Mustaf muxtar guud uu leeyahayna wuxuu ka dhigay gudoomiye baarlamaan oo dib u soo habay xilwaanadii dadka shirka soo qayb galay soo dhixwaana waa wada bedelay wasiiradii tiimka laakiin cidna dhig uma dhigin hawshu waa wasii socotay aakhirna wuxuu ku qasbanaaday markii inuu facekii saddexaad inuu ka soo maareeyo ka soo qayb galo soo qoosto soo dhibo iyo maareeyo shirkii uu xubin ka noqdo laakiin muddo sii rafanayo inuu shirka fashiliyo. You're